بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل ونكسن كسر دوادا ورئيسي كوبان وانكجها اللي دونه حالي مجال ده تشجيع عاصمة الدجان كصومالي ده جارهان السوق وين جناح سجاء اللي هي غانا تايوان كواحة قبص ضي دب حوجن كاسي وبابيي انت بدن جناح سجى هالكاسي كتشري هذا بس أنا رماه سوح بدن وقوع جانا وح نخدك مجال ده تشجيع عاصمة الدجان كصومالي ده كل حريري النصر وهم الكيلا هوتيل كا إسطنبول يسدو كلا سمزم ويضنا كم دا هوانك هالدور كا قرب تشوك تديكان كصومالي دا بلسي آن وح بدن وقو غانو أرهما هالكا سكرد عاي نصر سودو مركوري بالوحاد حق نغسي سا دبكا كاكا عاي حالي سوق مغالي دا تشكتشيه وحا صوابي يبا حد أولها دبكا سي. بسم الله الرحمن الرحيم. واب سلام النور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وإنا إله راجعون. هلكا وحاكا بحي مصيبهم والله هانتي بدنا يكبر قرطي مركة دبكو سيدو قدعي أنه حد إلهي حد دكي باري دولة داباري سولي إن لو بسو قدبنين ووحو قدعي مكرنتو قدعي مدبو قدعي ولي إلهي حد أنك دولة دو حمارك عن كهي نويتشتو سيدو قدعي. لكن هلكا هنتدي تالي وحندي كرا 5% وحبك مهرين ويبا بعضي وايح السوق انتلا كم حس الوجد يشري وعنقها سوق تايوان كمرك اللي قال لي والله سوق وسوق مجالد تشتري وينا هنتبدن بتالي وحكست الوجد يشري ده والله مركبة دولة إلا مدحوينة إلا دبدمس دولة واتمد إلا يوان أغلوه مانتا دورك والجوغي دولة ما إستصيحنين والدميي. لكن وادقران كرتا دي أفريكا معركتي سوقية دي دا آد بيسو دو دو ينو عقبت وحايمان إسا مركا دبدمس كي إيو دادكي وصويا عي دادكي وحدمين لها ماشا اي مرايان عقبت وين بحالكا كايمانيسا. لكن آد بلو قصو كرمدي هدي مدحوينها إتاي هدي معركتي كونسل كتهاي أسكرتي هدي إتاي لو مكرار شعبكي هدي إتاي والد ميه. لكن عقبت وحي كايمانيسا دادكي وصويا عي مغيالا غمرا مالها ميليو اسكدو دو معركتي المركيب معركتي لدمين كرينين دبتو ساسي كتمين marka waxaad la jeedaa ciriiriga suuqa ka jiray darteed iyo dadkii ku soo batay oo qof waliba uu damcay inuu dukaankiisa uu badbaadiyo ayaa dabdamiska xataa meel ka maray waay ha saasan dhig kara waay muhiimad inta leeg buu lahaa bulshada magaalada jigjiga suuqan xalay dab ku qabsan wallahi waxaan dhig kara boqolkiiba 80 waa meesha hantida jigjiga taalay وايه وحن جعلان لها بلينا تسمسم اد يبو ديب تو او كم دا قبدا قرب جوكت ديغان كصومالي دا دي كله جوكت هل كان هل بان ماركتي انا قفا ايدي السنة يا وحن فرتين ديرو دريا اها واكو قوسو علينا يا واكو قوسو علينا يا نسا واي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نور وعليكم السلام سودو سمسم واحد هاي قرب جوكت قبلها قرب جوكت ديجان كسومالي ده هذا واحد كوسو أنت مجال هذا تشجيع والواحد سوور جود نجسيسا واحد كوم مغضة مركات في رسائل دبك حالك كعاي مجال هذا تشجيع نورو بس لو قرب كده على ماشة وعوية مرك كان قريب ماشة وانا تريد ماشة وباب بعضي ويان سوق سدوها وحال إلى هذا سوق تايوان كان إلى هذا البولة هالتراسة مقاعدة تكتشي أيوها حتى لو غفر هذا المقاعدة أنا ماشى أيوه يلا مركز بشو هذه اللفتة ضابة عليل الدريمة هي مركز عادي لها مرها ودوين لحمر السوق وسوق قبس كوضع أبوها مركة حتى لو غفر هذا المقاعدة تكتشي أيوها حتى لو غفر هذا المقاعدة تكتشي أيوها
way samsamay waxaad ka timid waddanka dibadiisa oo inta badan aad ku nooshahay marka la fiiriyo waddamada aad ka timideen iyo afrika marka balqiimeyn lagu sameeyo hadda jigjiga ma aha meesha koowaad ee maaragtay soomaaliya ay leedahay gubata suuqa waaheen bay noogeyn oo magaalada hargeysa ku yaalla oo dabku sidan oo kale bilo ka hor uu baabi'iyey bal markaad fiiriso maxay tahay baad is leedahay sababta suuqyada soomaalida ay dabku sida dhibka yar u baabi'inayaan anugu waxaan isdhihi karaa marka hore ee la dhisayo ayaa naga taxadirin oo wax wada gabiskooda aho square inid ahoon wadalanhayno wax lakaa dhex maray loogu talagalay in aan korna ka furnayn oo wada xero u weeyaan sababta keenaysa inay gubataan de haddii tukaan yar gubto kaykar lagu gubinaya sababtu tahay waa wax iskuwada xidhan iskuwada furan oo aan wadooyin kala dhex maran ahayn oo iminkuna aada moodaysa hal qol ah aada moodaysa laakiin hadda weynaadeen dadkuna waxaan u malaynayaa dee marka hore suuqa la sameynaya africa oo dhan ma dhihi karno bas hadda nairobi aad ku nooshee suuqayna way jiraan ugu gubtaan dee halkii suuqa gubtan ba gubta lagu damiyaa waayo wadooyin bay leeyihiin dhex marmaray leeyihiin ama dadku waxay sii haystaanba dee brotecto ah wixii wax lagu daminaya qaadkooda qalada dhigtaan halkan laakiin problemka ugu badan waxa waaye wada la-aan bal aanu isleeyahay marka wada la-aan iyo ciriiri baa keenaya way haysteen soo lama oran kara marka middaas waa farsamo xumo soomaalidu aysan ka baranaynin marka meel gubata meelihii kalena ay sidii un kusii soconayaan ha xaqiiqda waa saas waayo meel kastayba tahayba de bakaaraa gubta waheebaa gubtay gaaris baa gubata meel kastaa gubanaysa waxaynala gubanaya wax kale maahe waa aduu meel dabqabsado meel baabuurku mara uleeyahay markiiba kiibaa laysku tegi lahaa dabdabisku damin laha laakiin dabdabiska intay laamiga istaarto biyo la sii daayo muxuu damini waayahay way waxaan jeclaan laha bal inaan ku weydiiyo fariintaada marka ku aadan musiibadan dhacday intaanan nasre ku celinin maxaad odhan lahayd dadka soomaaliyeed maaragtay adduunyada kale jooga dadkaas hantidooda halkaas ku weyday marka laga hadlay waxaan dhihi lahaa dadka soomaaliyeed waa dad deeq badan isuna gurmada waxna isu tara jecelna isu kaalmeeyaan waxaan kaga faa'idaysanayaa cod dheer ku dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed inta khaarka jecel inay dadkan gargaar la soo gaadhaan ilaahay baa ummadda u gargaara laakiin dee walaal baa layahay gacan bay u baahan yihiin dadka maanta arkay gacan bay u baahan yihiin waxaan leeyahay gurmad aan kala had lahayn inay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka muslimkaba iyo cid ka socodkay uu gaari karo ama aad gaarsiin kartaa ama idinku aad gaarsiinaysaan waxaan leeyahay maanta waa u baahan tahay way aad baa u mahadsan tahay nasre iigu dhiib si aan fariinteeda iyadana aan u maqalo waaye soo dhow nasra mar kale maxaad ugu baaqi lahayd dadka soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya marka musiibada jigjiga ka dhacday aad dareenkaaga ka hadlayso wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa qof kasta oo islaam muslima oo damiir leh inuu dadkaa usoo gurmado runta markaan kuu sheego aniga samse maanta oo dhan meeshaan taagnay dadkii banaankaasa iska dhoomayeen waxay haystaan iyo wax u haray iyo guri ay ku noqonayaan midna ma haystaan marka waxaanu fariin u gudbinaynaa qof kasta oo islaama ama qof kasta oo soomaaliyeed jigjigo maanta gacan bay u baahan tahay gacan walaal bay ubaahan tahay soomaalidu runtii ma kala harto oo dhib hadday meel ka dhacdo ma kala harto waxaan ugu baaqaynaa in dadka walaalahooda qof walba wixuu awoodo inuu ugu soo gurmado waayahay nasra waxaan ku weydiin lahaa adigu waxaad ka mid tahay dadka ganacsiyada waaweyn kule magaalada jigjiga gaar ahaanna hotelka istanbul baaad loo xasuustaa inkasta oo goob ciriiri una ku olinoo sida hadda suuqa aan ka hadlaynoo kale uusan isagu la mid ahayn haddana haddiiba ay iman karaan qolyihiin hoteelada waaweyn leh taxadar ma ka samayseen in maaragtay howlaha noocan oo kale hadday yimaadaan wallaahi taxadar waan samaynay laakiin haddee dab hadduu ku qabsado kolayba waa dab ku qabsadayoo maaragtay waxba ma badbaadin kartid laakiin fire
واي aad baa maasantahay markii aad goobta tagteen dabku xalay u baabiyay dadkii mulkiilayaasha ahaa ee hantidooda halkaas ku waayay dareen nooca idin ka muuqday wallahi hadda inkastoo dadka maartay dad muslima ay yihiin oo maartay dadka diin leeyihiin waa qof walba wuxuu ku leeyahay aniga naftayda hadda ka baxday maaragtay buu leeyahay laakiin emotionally bay ahaayeen dad dhibaataysan bay ahaayeen hadda dadka ilaa xalay ilaa iyo saanka meel ay aadaan miyoodan ku boqon oo maaragtay hantidooda ka samri waayo banaanka ba taagan waaye waayahay su-aasha ugu dambeyseen idin weydiinaya waxa weeye ma la idiin sheegay wax khasaare nafeed oo dabkaasi u geystay marka laga yimaado khasaaraha dhinaca hantida maye ilaa iyo hadda maanaa maqal ilaa iyo hadda waxaa maqalnay ma jirno dad dhaawacmay way jiraan askartii fayarka oo maaragtay wax dandaminaysay de dhaawac waa gaarayaayo maaragtay laakiin ilaa iyo hadda naf baxday maanaa maqal waa hagaag aad baa u mahadsantihiin dhinaca magaalada hargeysa waxaa maqaala nagu ah in gurmad uu ka yimid ma jiraa in gurmad yimid oo loo soo gurmaday laga soo gurmaday dhinaca magaalada hargeysa somaliland wallaahi ma sheegi karna taas dowladda sheegi karta oo marraba inaan maaragtay ka horbaxo waaya sax weeye waay waay aad baa u mahadsantihiin nasro iyo samsam oo ku sugan magaalada jigjiga ee caasimada deegaanka soomaalida isla markaasina iga waramayay dhibaatadii xalay ka dhacday suuqa weyn ee ganacsiga ee magaalada jigjiga ee loo yaqaano suuqa taywaanka oo ku yaala qumaandaha magaalada jigjiga intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo waraysigan kooban ee aan kaga xog wareysanayay musiibadii xalay halkaas ka dhacday aad baa u mahadsantihiin samsam iyo nasra waayo waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu intaan kusoo gabagabeeyo tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu